قبيتان كقاد كان يا وحا سميلان تدحي إلى لنتا عنشورها يدقالها عيدن كبوليسكا سوماليات وحان قبجوكها حفيسك حدال انتا قرنكا يدو أي سوق بتن قوتة دا أفراد قيبتا تضبي لباتنات عيدن كحوق الدلكا تليها قيبتا تضبي لباتنات عيدن كحوق الدلكا سرية قوتة أحمد محمد على سوتريدش أو أي هستبتو قيبتا سوق بطي أياشيغ إن بلشادة لقبت بادي عدر كفافي لها waxaan fulinay inaan soo qabano qaadkan oo ka soo degay dekedaha maxaan ku yiraahda dabiiciga ah gobolka shabeelada dhexe jaadka la soo qabtay waxa lagu soo qabtay dad ganacsata walow aanan dadka heen ee ka carareen jaadkan waxa looga baqay in maxaan ku yiraahda faafinta oo cudurka halista ah COVID-19 oo ah cudur aad u fida isla markaana degdeg u fida taliyaha ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeyo guud Cabdullaahi Xasan Bariise ayaa dumha celiye qaybta 72-aad isla markaasna tilmaamay in shacabka laga badbaadiyay halis cudur runtii marka u leexano qaad muxuu yahay xaqiiqadan dadku waxa waaye sidiisa dhanba caafimaad ma waa cudur waa laba cudur cudur wuxuu ku yahay dhaqaalaha dalka ama dadka cunaya ayuu wuxuu ku yahay cudur caafimaad darrane muxuu ahay ninka la yiraahdo hadda inuusan lahayn cidda cuni jirtana way taqaan cidda cuntana way taqaan ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee qaranka axmed cabdulaahi maxamed ayaa tilmaamay in qaadku uu si fudud u gudbiyo cudurka coronavirus awaamir ka soo baxday dowladda federaalka soomaaliya lagu joojiyay maadaama uu yahay sunta oo xamsun yahay oo xambaari karo xanuunka oo coronavirus oo ma garanaysaayay ayna sahlan tahay inuu si fudud u gudbiyo qofka maadaama gacmo kala duwan ay taabanayaan dowladda soomaaliya ayaa waxay horey u joojisay inaan qaadka la keeni karin dalka isla markaasna ay shardi darro noqonayso soo gelintiisa